farmaajo madaxweynuhu ahaa dadba aniga waxay yidhaahdeen dalxa koofiyadiisa loo geliyay waxuu yidhi astaan qaran oo waayo haddeer wali astaan qaran yahay waayo madaxtooyadu ku dhegan yahay ya dowlad dowladda adiga aad ka tirsan tahay ma taageersan tahay iyo ma taageersanid waa kala labo nabad iyo nolol xukuumadda ee la yidhaahdo oo isaga ku shaqaynayay maamulka iyada ee la baxday oo xataa baarlamaanka ma uunan ahayn magacaasi xukuumadda loo bixiyey xukuumaddii ka horeysay waxaa la dhihi jiray xukuumaddii oo isagana ee madaxweyne ee isla maartay maantana ah madana xasan sheekha ya in xukuumad oo iyadana naanes iyadana la yaqaano wadatay baa jirtay tii sheekh shariif sidoo kale yacni midnima la dhihi jiray ma garatay mid oo xukuumadda mid badbaada la dhihi jiray cabdiweli ibraahim gaas waa ifaham soo maa laakiin hadba qolo oo iyaga lagu tilmaamo gruub iyaga ee iyaga isleeyihiin sida loo yiraahdo haddana loo leeyahay xukuumadihii waxaa la dhihi jiray ama madaxweyne xasan sheekh ee iyaga raggii ee iyaga hormuudka ka ah koox diimeed ayaa lagu maaratay iyaga lagu maaratay la dhihi jiray loogu wici jiray waxaa layihi waa dam jadiid waa ifaham soo ma kuwa sheekh shariif waxaa la dhihi jiray aala sheekh waa ifaham soo ma kuwa cabdilaahi yuusuf ah waxaa la dhihi jiray waa s r r c wax waaye waxyaabaha naaneesyada laguma noqdo xisbi oo adiga ee iyaga xisbi horta goormaad noqonaysaa marka axzaab siyaasadeed waddanka ya wax lagu noqdo aniga qabiil baan wax ku noqday 4.5 ya reer baan matalay ninka kalena reer buu matalaa ee xildhibaanka aniga kale ila midka ah xisbi oo inta ee tartamay oo xisbigaasi aan ka tirsan hadda maanta kenya yacni laba xisbi oo hadda waddanka ee ayaga ku tartamayaan William Ruto iyo Raila Odinga axzaab bay wada wataan ya ee ma wataan nin kalaajiin ayay ninku kuuyo ama tartamo hayaan ma kartay ya annaga laakiin meesha tan ya annaga xataa maamul goboleed laguma soo tartamin waa ifaham soo maa 4.5 waxaa la yiraahda ayuu nin walba uu ku fadhiyaa nin walba wuxuu difaacayaa ya hadduuba wax difaacayo qaranka marka laga yimaado deegaanka asiga uu ka soo jeedo iyo beesha asiga uu maartay uu matalayo marka nabad iyo nolol dad magacooda la yiraahda ma aysan jirin waa ifaham soo maa baarlaman oo isaga ra'yigaaga iyo fikirkaaga dowladda adiga aad ka tirsan tahay haddaad adiga aad ku taageertidna micneedu ma aha inaad madaxweynaha adiga aad u shaqaynaysid micneedu hadda ma dadka ee dowladda ka tirsan ma waxay noqonayaan kulligooda dad oo maaratay oo dam jadiid ah oo maaratay oo madaxweyne xasan sheekh oo ayaga la yiraahdo ayay u yihiin nacmleyaal ya waxaa naga khaldan fikirka iyo nidaamka garashada dowladnimada iyo waxa qofka ee isaga loo nisbeynayo marka uu dowladda uu ka tirsan yahay maxamed siyaad bare dadkii dowladda ka tirsanaa haddii la yiraahdo nimankan dabadhilifyadii maxamed siyaad bare ahaayeen kuwii kasii horeeyeyna la yiraahdo dabadhilifyadii cabdirashiid cali sharma arkay ahaayeen kuwii kasii horeeyeyna dabadhilifyadii aadan cabdille ismaane ahaayeen kuwa hadda joogana la yiraahdo dabadhilifyadii xasan sheekha waa ya soo ma wada dabadhilif ku dhamaysanayna dhulal abad ya ma garta ya kii yimaadaba soo dabadhilif loo noqon maayo ya ma garta ya marka dowladnimada faham bay u baahan tahay dadka wacyigooda aadka u hooseeyo ayaa sidaa u fakara farmaajo madaxweynuhu ahaa dadba aniga waxay yidhaahdeen dalxa koofiyadiisa loo geliyay waxuu yidhi astaan qaran oo waayo haddeer wali astaan qaran yahay waayo madaxtooyadu ku dhegan yahay ya you know madaxweyne sheekh shariifa ku dhegan oo astaan qaran ah madaxweyne aadan cabdulla cismaan oo dhintay madaxweyne maxamed siyaad bare madaxweyne cabdilaahi yuusuf madaxweyne cabdiqaasim salaad kulligooda madaxtooyada saasay u taxan yihiin xafiiska madaxweynaha waa wada astaan qaran ee dalka soo xukumay waay war aniga oo 3 bilood waddanka oo si ku meel gaara ee madaxweynaha uu maqnaa guddoomiyaha baarlamaanka uu maqnaa ayaan maanta xushmadaydii aniga aan haystaa oo laygu yiraahda madaxweynihii 3 bilood ya macadallaahi madaxweyne waddanka 4 sano 5 sano soo dhammaystay xilkiisii wareejiyey you know marka dadkeennii waxay u baahan yihiin dowladnimadu reer maaha qoys maaha shaqsi maaha waa dal iyo dadkiisa ninka markuu noqdane madaxweyne soomaaliyeed waaye maaha madaxweyne reereed iyo madaxweyne xisbiyeed iyo madaxweyne urureed iyo madaxweyne xaafadeed iyo madaxweyne
maartay dad gaar ah taas idinka la idinkaga baahay media inaad garansiisan dadka wax magaratada ah ee sida qaabka daran maartay uga turjumaa dawladnimada.